caasimadda gobolka maanta laga xusay xuska dhalashada nebiga ciise nabadgelyo korkiisa ahaatee. Boqolaalka iyo shacabka magaalada Gimir iyo caasimadda gobolka ayaa saaka isugu soo baxay xusidda dhalashada nebigeenna Suubaraya Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Shacabka reer guuraa magaalada Gimir iyo caasimadda gobolka oo ka qiraysan sirada nabigeenna Suubaraya Maxamed ayaa marayay jirtay xafladii aynu qabanaynay dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu markii uu dhashay, dhalashadii rasuulkeennu wuxuu u noqday caalamka adduunyada, wuxuu u noqday raxmad buu u noqday, naxariis buu u noqday, naxariis buu u noqday muslim iyo gaalba. Ummadda reer Gabiley waxaan uga mahad celinaynaa sida fiican ay uga qayb qaateen dhalashadii rasuulkooda. Ummad badan baa xooggooda kaga qayb qaatay, ummad badan baa maalkooda kaga qayb qaatay, ummad badan baa maskaxdooda kaga qayb qaatay. Waxaanay ugaga qaybta qaateen jacaylka ay rasuulkooda jecel yihiin. Markhaati cad baanay u tahay oo aynu arkaynaa inaguna qofki isagu kaga qayb qaata rasuulkiisa jacaylkiisa uu qabo xafladdiisaasu inuu jacaylka rasuulka u qabo darsadan uga qayb qaadanaya inaguna markhaati baynu ka nahay. waxaa farxad weyn inoo wada ah reer Gabiley-ow inagoo aada isu dhegaysanayna inaynu maanta isugu nimaadno xaflad la qabta tii ugu qaalisanayd caalamka oo ata loo qabtay dhalashadii rasuulkeenna Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Ma aha wax yar, dadka waa loo kala qabtaayo, looma kala qarsho khayrka. Haddii ay isleedihiin qaar kalaa maqan, wax kale ku maqan, idinkaa ka khayr badan, inkasta oo maqan maanta caalamka. Dabaaldeg iyo farax baa maanta lagu jiraa bisha Rabiicul Awwal 2012-keeda. Fa ku farxo. Rasuulka jecel waa habeeb sawiran. Xafladani xaflad nooguma horeyso. Waxaa jiri jirtay Gabiley weligeedba mashaa'ikhdii.